ciidamada deegaanka Jasiir ayaa gacanta ku dhigay nin hubaysan oo shalay galaykii dambe qof shacab ah una damaashay tagay xeebtaasi ku diray ciidamada ayaa intaas ka dib ninka gacan ku dhiglaha ku wareejiyay maamulka Jasiir ee Koonfur Galbeed waxana ninkaasi dilka geystay loo soo wareejiyay xarunta CID ee booliska Soomaaliyeed dilkan ayaa ka dambeeyay kadib markii nin hubaysan oo ka tirsan maleeshiyaad ku sugan Jasiir uu isku dayay inuu ka dhaco moobilka marxuumkaasi geeriyooday isna uu ka biyadiiday intaasii kadibna rasaas ayaa uu huuyay taliyaha deegaanka Jasiir Najib Yusuf ayaa ka warbixiyay howlgal ay ku soo qabteen ninkaasi gacan ku dhigla shalay waxa dhacday xeebta Jasiir meesha lagu dalxiiso ayaan nin wuxuu ku dilay nin shacab oo gaari saaran waa cararay waa fakaday howlgalan sameeyay waa daban gacnay waana soo qabanay marka gudoomiyaha deegaankaana ku wareejinay sharci wuxuu siiyay mana asiga iyo hubkiisiba gudoomiyaha deegaanka Jasiir Xuseen Jilic oo aadan ayaa isna sidan sheegay in gacanta lagu soo dhigo ninka dilka geystay shalay abaar 11kii saacad galabnimo ayaa waxa ka dhacay fal dil ah xeebta lagu dalxiisay Jasiir abaar magribkii ilaa nuskii saac waxa soo qabtay ciidamada amniga oo gacanta ku soo dhigay nugulana soo wareejiyay taliyaha deegaanka ayaa howlgalkaasu isla markiiba daba kacay soo noqotay gacantayna ku jiray haddana waxaan ku wareejinaynaa hay'adaha maxawaajta barista CID-da iyo gaar ahaan saldhiga degmada Afgooye oo asaga nooga horeeyay hadda CID-da nagu sugayo waxaan u maleynayaa inay digniin u noqon doonto dad badan oo maxawaajta amni darro inay ka shaqeeyaan si fudayd ah ku fuuli jira waxaan rajaynaynaa in ay ciidamadeena ku filan yihiin amni markasta waxaan u digaynaa dad badan oo rabaan inay siyaasadeeyaan deegaankan inay sidan la siyaasadeey karin ciidamadoodii maamulkoodaba habeenii maalin ay soo jeedaan inay amniga ka shaqeeyaan guuxa xal jiray wuxuu ahaa ninkaas soo gudbi doono ma soo gudbin doonaan sidee wax ku dambeyn doona waxaas oo dhan waxay ahaayeen siyaasad lagu foolxumeynayo deegaanka waxaan u dulqaadan doonaa diilaydmo ninkaan haatan waxaan ku wareejinaynaa CID-da waxa ay taa waxaanu marayaa wixii uu ka helo maxkamadda diilaydmo waxaan la joog eheladii dadka marxuumka waxaan la jooga eheladii ninka wax diilay dhamaantoodba waxaan ku qanacsan yihiin sharciga inuu hoggaansamaan taas ayaa farxad leh waxaana aad iyo aad dadkii nagala shaqeeyay xal ilaa haatan aan uga mahadcelinaynaa in muxuu ahaayta amniga uu hagaago dhammaan dadku waxay ku qanacsan yihiin in amniga uu hagaago oo muxuu ahaayta wax isku halleyna uusan gelin amniga dad ayaa u xil saaran saraakiil ayaa u xil saaran ciidamo ayaa u xil saaran qof kasto gacanteedu ku geysato fal dambi ah waxay maraysaa sharciga wuxuu ka qabo marka aadna u mahadsantihiin iyaguna waxa halkaasii ka hadlay qaar ka mid ah eheladda marxuumkii geeriyooday waxaan joognaa deegaanka Jasiir waxaan ahay eheladii dilka loo geystay oo ninkii dulmanaha ayo marxuumka ku dhintay shalay galabti xeebta Jasiir ayaa ehelkiisa nahay runtii deegaankan maamulka Jasiir iyo ciidamadooda waxaan ugu mahadcelinaynaa ninkii gacan ku dhiglihii dilka geystay ee gacanta ku soo dhigeen runtii wax badanaan maxuu ahaa aan ka maqalna deegaankan amni kama jiro iyo wax saasa markay waxaan xaqiiq ah inay deegaankan maamul ka jiro ay maxuu ahaa nabadgelyo ka jirto oo qofka dhibaato geysto saano kale loo soo qabanay markaa waan idinkaaga mahadcelinaynaa gudoomiye talaabihii aad qaadeen hore u sii wadahay in leenahay dhowr mar ayaa falal amniga lidi ku ah waxa ay ka dhaceen deegaankaasi oo dhacadureedka Muqdisho sidoo kale waxa dhowr mar ku dagaalamay deegaankaasi ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo maleeshiyaad hubaysan oo loo yaqaano macawisleyda Xamse Jaamac Xuseen Xamse Woowo Kenan Muqdisho